الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبدا السلام يا نمان تيم بمل كستيم ربع شوكتان با كسو دواد مالباد وفالة دي وراركا اي ويقا اي انو ساي الكوش يا جبا دي سوك بندونا ويقي بمر وحي وردعي اما مددالة هنقطو اما ورها نقطي قد بكو هو رأيي ان دينا وداغي ناوحا اي تاي ان لصوه لأي داد كنول درك سوماليا وكا غنع سادا organiska dadka aday kaliya noqoto aday beer ka noqoto dadkaas oo si aad baraha bishada uga soo fariistay ama soo bandhigay inta ay ku iibsanayaan ama qiimaha ay ku raadinayaan organiska qofka bulaadanka ku jira kaliya inta ay tahay beerki inta ay tahay dadkaas oo aan la gabanaynin ayaa soo bandhigay la soo fariistay baraha bishada una soo bandhigay in ay mataqaanay raadinayaan organiska dadka ahaan in qofka ayen oo dhinay la tacuumo ama la aftuubta ama wax kale talo qof walba isagoo miirkiisa iyo wax walba taamihiin taxmiis laga gadanayaa wuxuu ku daboolayaa baahidiisa kasta ay taaba in dacagta soo ku daboolayaa marka abaydin madahan waxaan wax aan ka jira wax soo jineena oo dhigan baan ka soo shaqaysan jirnay aniga laftirkayga xitaa markii ugu horeysay kaliban iibsaday alxamdulillaah hadda waxiga maqan ma jiro ee waan ku socdaa waan ku dhalaa alxamdulillaah wixii aan u baahnaana waan helay way ii fududaadeen assalaamu alaykum asxaabta gurubka ku soo dhawaada channelkayaga waa idinku soo dalay qofkii diyaaro ah beerka iyo keliyaha iyo kala kadashada kas dhakhaatiir kas caalamka baaqanayso qofkii kelidiisa u baahan inuu iibsado sidoo kale beerkoo kale kusoo dhawaada waa idinku soo daraa wixii diyaaro waa luuqa hayso kaleen maashaallah maashaallah walaal si wanaagsan waya ma garatay insha allah maa kasoo qayb gelinaa waana imaanaynaa xarumaha xagee loogu soo hogaan karaa xagee bay ku yaalaan goboladee bay ku yaalaan insha allah inaanala soo sawaan rabnaa xabiibti aba ayaha xarumo waan leenahay gobol kasta oo puntland kamidana waan ku leenahay gobollo badan baan ku leenahay sida gobolada puntland oo kale soomaaliland oo kale in koonfur galbeed oo kale jubbaland soomaaliya waxaan ka wadaa alaashan soomaali wax ka wadaa federaalka oo kale meelo badan baan ku leenahay dibey baa ku leenahay waa ku leenahay aduu caalamka oo dhan waan ku leenahay sida ethoobiya meelaha noogu dhow oo waxyaalaha mataqaan qaliimada adaga noogu fududaadaan waa ethoobiya ilaa nairobi oo kale soo dhakhaatiir caalamka waxa jooga khatara iyagoo kaleeto badana operationada waa lagu galaa dadka mataqaanaa laga yaabo de ina soomaaliya dhib midda kalaan kaaga sheekeyn karo keliyaha keliya maahan ama beerka ama xubnaha kaleeto qofka bini aadamka in xitaa qofka dumarka markuu haysto in ma ku filan ilaa iyo dee adu isley alxamdulillah maanta in ma kugu filan waa haysataa xitaa makaanka uu iibsan karo abay waxaan wax dhibo maahan maadaama ilma dhasho waxaa laga yaaba ilmaheed inaysan nolol fiican haysan ama wax badan aysan u awoodi karin haddii ay makaankeeda u iibiso waa $200,000 $200,000 ilmaheeda baahidiisa mid jaamacadeed mid guri mid dhaqan mid gaari kulli way ku difaaci kartaa abaayo dimaraha marka abaayo haddii aad dad noocaas oo kale tahaysid nala soo xiriir waana ku mahadsan tahay hadalka assalaamu calaykum abaayo waa ku mahadsan tahay kasoo hadalka kasoo hadashay arrimaha iyaga iyo channelka iyaga inaan kugu soo xidhnaa hebigaagu noqday in abaayo waxaa ka horreeyay caafimaadka qofka oo la baaro inuu raali ka yahay kelida in laga saaro la gato kelida oo qiimaheedu yahay ilaa 60,000 ilaa 70,000 haddii uu caafimaad saa'ida qabo haddii xoogaa kelidii 30,000 60,000 meelaha ilaa $100,000 sida beerko kale wadnaho kale wax walba caalamka bay waa la bedelaa kusoo dhawow janaalka iyaga waan kugu soo darayaa asxaabta kalena sidaa uga soo heshay waa inay uga soo helaan baan filaya insha allah aba khasab maahan inay keliyaha adiga ahaan ama qof kale khasab maaha jijuuna maaha abaayo waa wax caadi oo caalamka ka jira inay micnihi qofka xubnihiisa uu gadan karaa xorbu u yahay dadkaasi oo si cad ula soo fadhiistay baraha bulshada oo soo bandhigay inta ay ku iibsanayaan maxay haddaba ay sahli kartaa waxa ay inoo sahli kartaa in si yaro fudud oo easy ah in mataqaana caruurihii loo waayo caruurihii loo xado ay soo farbadato in mataqaana caruuro farbadan oo la raadinaya ay kasoo baxaan aga iyo soomaaliya caruur iska dayacayeen caruur farbadan waxaa jira dadkooda ay baahan yihiin oo caruur farbadan waxaa jira dibadda iska maraya oo xitaa aabihii hooyadood aan haysanin kuwaasoo kale waxa dhici karta
in si yar u iisii caruurta la xadoo dabeetana organiska la raadinaya lagala baxo. Lacag aad iyo aad u qaali ah ayaa lasoo bandhigay inta lagu iibsanayo beerka, inta lagu iibsanayo kaliya. Waxay ila tahay in ay tahay arrin aad iyo aad u fool xun oo mataqaana ku haysa khatar isku soo wajahaysa ubadka yaryar iyo dadka danyarta intaba. Waxaan rajaynayaa in laga hortago, waxaan rajaynayaa. Qodobka labaad ee aan doonayna inaan la qaybsanno wararka wiiga ama faallada wararka wiiga waxay tahay in lagu qabtay magaalada mataqaana Hargeysa ee Soomaaliland, in lagu qabtay dad ajaanib ah oo carab ah oo guranaya macdantii dalka, iyagu markaa isla markaana sita macdan aad iyo aad u fara badan oo haddana sita xayawaankii intay soo kaxaysteen laftigeeda doonay inay la dhoofaan. Dadka waxaa la shaqeynayay la socday waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo dalka u dhashay ayaa waday oo la socday, intaasoo dhanna ay macdanta dalka ay dalka ku dhex jireen ay guranayeen. Kulley waxay la tahay inay muddo aad iyo aad u dheer ka shaqeysanayeen, ka faa'iideeyeen oo ay guranayeen. Laakiinse imika waxaa lagu qabtay iyaga oo sita macdan aad iyo aad u fara badan, xayawaanna wata oo doonaya in ay la dhoofaan oo dalkooda ay la tagaan. Kuwaasna waxaa lagu qabtay Soomaaliland, sida naloo soo sheegay ay wararku nagu soo gaaray. Halkani waa gobolka Sanaag, waa gobol gobollada ka mid ah Soomaaliya. Waa gobol ay ku jirto macdan aad iyo aad u fara badan buuraheeda iyo barigeedaba. Halkan ayaa waxaa ku sugan ajaanib aad iyo aad u fara badan si ay u gurtaan macdanta ku jirta dhulka Soomaaliya. Soomaaliya gebi ahaanba macdan aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirta goboladeeda, waxaana ku sugan meel walba dad ajaanib ah oo waxay ka qabanayaan aan la garanayn. Halkan ayaa waxaa lagu qabtay niman carab ah oo guranaya macdanta dalka Soomaaliya. Waxay halkan ka gurteen ama ay ka qaateen duurjoogii iyo macdan fara badan oo ay gacanta ku siteen, isla markaana lagu qabtay iyaga oo isle la dhoofaa. Qodobka saddexaad aan idin hayno faallada wararka wiiga waxa ay tahay in dalalka ku xeeran Soomaaliya ama Soomaaliya la jiiraanka ah ay dalal yihiin u heshiiyey ama u tashaday Soomaaliya. Say xogta nagu soo gaadhayso oo aanu doonayno weliba xog aad iyo aad u fara badan oo cadayma ah inaan mataqana idin soo bandhigno. Hase ahaatee, tan waxay tahay mid qarsoon oo mataqana si qarsoodin inoo soo gaadhay in ay dalalka ku xeeran Soomaaliya ay yihiin dalal Soomaaliya u heshiiyey, sidii Soomaaliya loo wiiqi lahaa, sidii Soomaaliya meesha looga saari lahaa, iyo sidii dalka Soomaaliya toos ayagu la wareegi lahaayeen oo kala qaybsan lahaayeen. Runtii waa xog aad iyo aad u muhiim ah oo aanu aad iyo aad u jeclaysanay inaan la qaybsano wararka wiiga. Wixiisii dheeraadana waan la soo socodsiinaynaa haddii Allah idmo. Iminkana qodobka afraad wuxuu noqonayaa dhanka mataqaanayeen wacyigelinta iyo madadaalada ayuu gelayaa. Waxaa wiigan gudihiisa soo cambaxay ama soo banaanka lasoo dhigay lamaanihii ugu yaraa ee isguursaday abid inta aynu arkaynay lamaana isguursanaya. Lamaanahani waxay ahaan lamaano 13 sano si warku nagu soo gaadhay ama lagu soo xaqiijiyey ayeen 13 jir. Marka lamaanahaas oo lasoo bandhigay sawiradoodii iyo arooskoodii baraha bulshada oo aanu aad iyo aad mataqaanay dad fara badan ee aad u la yaabeen, waana dad aad iyo aad u daayir 13 sano. Waxaan oran karnaa waa ubad, waa caruur, laakiinse lasoo bandhigay arooskoodii waa waxyaabihii wiigan ugu yaabka badnaa ee baraha bulshada dadku ay aad iyo aad u hadalayeen. Anana aan aad iyo aad ula yaabanay runtii caruur saa u da'yar oo inta la kaxeeyey meel la geeyo. Dhacdooyinka maalin walba dhacaya ayaa waxa dhacay wiigan in ay soo baxeen lamaanihii ugu da'da yaraa ee abad isguursada. Lamaanahan ayaa lagu sheegay inay da'doodu tahay ilaa iyo 13 jir 12 jeer. Lamaanahan ayaa wiigii imikayna dhaafay baraha bulshada sawiradooda aad u haysteen. Dadka qaar waxaan balyeelayeen, qaarna ay la yaabanayeen maxay ku dhacday in ay caruur saa u da'yiri ay isguursato. Dadkuna waa hambalyeeyaan faalladu waa dhankiina. Qodobka ugu dambeeya wararka faallada wiiga wuxuu u noqonayaa kolba waxaanu idin soo bandhigaynaa adigu maxaad jeceshahay. Haddaba wiigan waxaan la kala kala qayb qaadan doonaa fanaanka aad adigu jeceshahay ee aad xiiseysid fanaanku u yahay ayaad nagu soo qori doontaa hoosta. Marka kolleyba fanaanka ugu fara bataa ama ugu foodka bataa ayaanu idinla qaybsan doonaa, idinla qaada dhigi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo fanaanku muxuu yahay. Jacaylkuna waa dhankiina,
doorashaduna waa dhankiina. Marka fanaankee ayaad fanaaniinta Soomaalida ugu jeceshahay? Haddaad jeceshahayna waay waxaad ku jeclaatay qaabqaadkiisa, mucodkiisa, habdhaqankiisa, edebtiisa, ma akhlaaqdiisa, dhan fara badan bay noqon doontahay. Taasna adigana ka sugeyna faalad. Waana qodobkiina ugu dambeeyey. Saa iyo waxaan kaga tegi doonaa nabadgelyo dhammaantiinba isma weyno. Imika iyo wiika iyo todobaadka iyo fanaaniinta. Fanaaniinta halka ka arkaysaan shaashada waa fanaaniin aanu soo dooranay. Wiiga dambe fanaaniinta aad doonaysaan inaad halkan shaashada ka aragtaan codku waa dhinaceena. Haldoorkii fanaaniinta ayaanu aawadiin soo bandhignay, aad jecladeen inaad wejiyadooda aragtaan codkoodana aad ku raaxaysataan.